kulan saxaafadeedka inay isugu yimaadeen waxgaradka odayaashii dhalinyarada beesha baade cadde isla markaana ay ku qabteen magaalada beledweyne ayaa waxa ay ugu horreyn ku soo dhaweeyeen. Hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleed Kirshabeelle Maxamed Cali Caadle ee ku aadanaa in isaam qaybsiga beelaha dega ee dowlad goboleed Kirshabeelle uu qaldan yahay, waxaana odayaashii waxgaradka ay sheegeen dhanka kale in wasiir Caadle naftarkiisa uu si qaldan ku fadhiyo kursiga wasiirka arrimaha gudaha ayagoona baaq u diray odayaashan waxgaradkan siyaasiyiinta ku metela dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta shirkan jiraa'eed waxaan u qabannay beelweynta baadacadda, maadaama aan nahay shirkan jiraa'eed waxaan u qabannay inaan maanta wasiirka la yiraahdo wasiir Caadle shalay uu war ka soo yeeray, warkaas ka soo yeerin aadan u taageeraynaa, maadaama kuraasta lagu fadhiyo ay kuraas badan kama qayin oo ay beesha kuraas badan ka maqan tahay, oon kuraastayna lagu hor looga fadhiistay oo wasiir aan lahayn, madaxweyne aan lahayn, oo madaxweyne ku xogan aan lahayn aan waayne, oon iskiga sabarsanaan. Maanta wasiirkayna Caadle Khayr Alaasiye wuxuu sheegay in kuraastaas gobolka ka maqan Hirshabeelle in aniga ay baadacadda ay ka maqan tahay, waa inaga maqan yihiin kursiga uu ku fadhiyo xaaraan ugu fadhiyaa baadacadda iska laheeday boqol joolan ka aamusnay, waa sabarsanaan. Asiga hadda waramay waxay sugayaan waa caasimadii Caadle. Waxaan leeyahay marka kaa soo yeeray marna waa ku faraxnaa, marna kursi dulmi aad ku fadhiisaa kursiga dulmi ka kac, kursiga aad ku fadhiiso waxaad kala beesha baadacaddo. Anigu maanta adiga cadaaladda inaga rabaa inaad bilowdo, maxaa jira xal adaa warkaan sheegay, haddana adaa beeni doona aduu Ilaahay yiraa. Waa in caasimadda la helaa, waa in kuraasta daacadda loo qaybsadaa. Waxaan leeyahay intii Hirshabeelle ku jirtay xildhibaanada ama wasiirada beesha baadacadda, warkaas hadduu soo gaaro waa in si tilaabo dhashada ay ugu qaadaan laga rabaa Caadle iyo madaxweyne Cali Guudlaabe. Mid labaad, waxaan leeyahay maanta warxay joogtaa media aan ka hadalno waxay tigi doontaa inay kalsoonida kala noqono Hirshabeelle. Haddaan ka weyno cadaaladii hadda lagu waramay oo Caadle ku waramay, haddaan la waayo aniga xubnaha asiga uu ka maqan sheega uu leeyahay laba beelay ka maqan tahay, shan kursi aga maqan ummadda marqaatiya ka tahay Cali Guudlaabe marqaatiya ku yahay madaxweyne. Hadda adi iska dhaadhicisa in aadan leedahay ma lihid, waa wada leenahay kursigan ummadda Soomaalida uu ka dhexeeya, gaar ahaan Hirshabeelle wuxuu ka dhexeeya dhowr iyo toban qabiil uu ka dhexeeya maarat, inaan maarat laba qabiil lagu soo kabo maahan. Hirshabeelle way fara badan tahay in aan maarat dhammaanteen ba hadduu Ilaah yiraahdo aan gogol wada fadhiisano arrinta ka hadalno, arrinkaas aan maarat is wada hor dhigno, arrinkaas la doonayaa maarat inuu maarat qofka sabab markii uu waxa la yiri ninka maarat dhib qabaha intuu sahadin ayuu dheeb qalaha hadlaa maarat. Hadda annagoo dhib qabadno afar sano sugeynay ayuu hadda asiga afartiisa maarat sano asoo maarat sidii ku qaatay ayuu hadda kursiga ku jeey fadhiyaa wuxuu leeyahay kuraasa iga maqan. Waa mid baadacadde ay leedahay beesha baadacadde. Xildhibaanyaasha ama wasiirada baadacaddu Hirshabeelle ku jiro waxaa loo sheegayaa inay dhegtooda dheeraato, macnaha oo waxa ka soo yeeray wasiirka Caadle ay ayaga meesha ay joogaan oo ii sheeg ay hadalkaas ay dhegtay gishtaan wasiirka, warkiisa ay wax ka qaadaan hadday wax ka qabo waayaan ay iskaga soo baxaan, macnaha matalad beesha ah iyo ayaga macnaha waxay hayaan ma jiraan. Caasimadda aa ku soo hartay Hiiraan waxa waaye caasimadeeda Buule Burti, waa mid qarsan maahan, waa mid oo la wada ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud aa soo saaray, Cali Guudlaabe waxaan baaq ugu dirayaa asigoo madaxweyne ku xigeen aa wada kulanay, asoo madaxweyne ahaan macnaha aan wada hadalnay sida xuquuqdeeda iyo sida beesha oo macnaha dhulka ay u leedahay iyo sida macnaha oo munaasibaadde waa yaqaana, waa madaxweyne. Madaxweyne ku xigeen inuu ku tartamo oo anigoo beesha ah macnaha madaxweyne ku xigeen aan kursigeeda raadiyo, Cali Guudlaabe uu nagu qasbin asaa madaxweyne ah, xaqayna moogay xaq darro ma wadana annaka, xaqayna u doodahayna miisaanadeena raashahayna xuquuqdeena raadihayna iyo nagu qasbin markay in kalsoonida aan kala noqono. Beledweyne, Buule Burti, Jalalaqsi, Fiidow, Johar, Balcad, Xamar, intaasaan aniga beesha aan wada degnaa. Waxaan isugu imaanay waxyaabo badan oo aan ka aamusnayn. Awal ayaa xal wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle wasiir Caadle oo taabtay, wax kalan uma taabanan kalgacal ama dad u danayn uma taabanan, haq ayaa ku soo butaacay. Awalba waxay haysteen kuraas xaaraan oo si qaldan lagu qaybi, sidaas aawadeed haqa waxaa la yiraahday haddii oo madaxa la qabto majo ka dilaaca. Madaxay qabteen, hadda gadaal uu ka fogaaday,
asagii baa ilaahay uu ka hadalsii waana kugu taageersanahay waana la soo imaanaa nin walbana wuxuu lahaa uu heli doonaa ilaahay idinkiis waxaan u sheegaynaa madaxweynaha reer shabeelle cali guudlaab xuseen walow aan dhowr jeer is aragnay isagoona madaxweyne ahayn haddana madaxweynenimo uu helay waan soo dhoweynaynaa waana taageersanahay waxaan ka rabnaa cadaaladii uu shalay ballan qaaday in uu fuliyo waxaa la yiraahdaa riix qaba intuusan hadlina riix qaba oo hadla hadda dadka hadlaya waa dadkii meesha ku fadhi kuraas ayna lahayd waxaan u sheegaynaa marka madaxweynaha heer shabeelle cali guudlaab xuseen inuu arrintaas wax ka qabto la isu yimaado la wada hadla nin walba haquu leeyahay la siiyo intaasaan ku soo gaabinaynaa ugu dambeyn kulankan ayaa laga soo saaray war saxaafadeed sida uu warbaahintu u akhriyey daa'uud cusmaan cali sow war saxaafadeed beesha baadcadde kow beesha baadcadde waxay soo dhoweynaysaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in uu qaldan yahay saami qaybsiga dhismihii hirshabeelle waxaan xaq u leenahay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyn sida wasaaradda u baadilka ugu fadhiyo caadle ee arrimaha gudaha labo beesha baadcadde oo deggan laga bilaabo baladweyne ilaa balcad ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan oo xilligii la dhiseeyey madaxweynihii markaas xasan sheekh maxamuud beeshan ku dulmiyey dhismahaas saddex beesha waxay soo dhoweynaysaa in dib loogu laabta saami qaybsiga hirshabeelle qabiil kastana oo hirshabeelle deggan si cadaalad ah wax loogu qaybiyo afar beesha baadcadde waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha hirshabeelle ku-xigeenkiisa guddoonka baarlamaanka inay beesha si deg deg ah ugu hesho maamulka saami qaybsiga siyaasiga ah ee aan ku leenahay shan xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan haddii kale ay isaga soo baxaan maamulka gacan ku rimiska lagu dhisay markii horaba lix ugu dambayn beesha caalamka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo soo celiyo caasimaddii hirshabeelle oo ahayd magaalada buula burde ee gobolka hiiraan oo madaxweynihii federaalka ee 2016 dikreeto soo saaray iyadoo markii dambe si sharci darro ah loo bedelay cabdishakuur maxamed xasan bulsha tv baladweyne